Bismillah. Uy, kakaya ako sa anak na eh. Uy, kakaya wala na eh. Ako sa anak na Ahmed. Ahmed Sogal mo na lalo. Ahmed Muste. Labatin siya na magkaya badan siya eh. Magkaya badan nila. Badan nila niyo. Ahmed daw Sogal mo. أنا ألو أحمد أو ها باي حد تعب أخو مقلا ولا حد تعب أخو مقلا يا ولا هرت فيسبوك وين بدن عهرت نين أم بأرد يا فيسبوك يا مرحبا ورقب ده بدن ورقب ده بدن بس كمان الأول بسم الله وهذا ماشي نين بدن عه ورقب ده بدن قبلها بدن قبلها زائدة قبلها زائدة سد حفرة كوني لين حتى قبله حقيقة لك هذا الولاء الله وروزاد وزاد قبلها قبلها بدن يا أنا قصاد درين سنة هاي ولالو والله ماشي ويرشة عاد هو بتي ويرشة وإن قبل الله سيا قبلها ميرها بروح بفيريو وكسر دوبا ي ويرن هادين يا ولالو ما كان أذان ويرشة ميرها في الطبيعة ماي وين وين لسقيا عواي وين لسقيا عو قبلها يرقب وسبهين في قبل يبض قبل لبض وسبهين مركا وين لبض أنا عبلا سدره وهذا إحنا دو أنا ويا بكودي إن ما شاء الله هرت شكله ما أنت ما وراء هرت إني نيا ناقي ناقها الله يويلي جبرت هون ما وراء واحد كله كده يعني ما نشوف الحكاية إني زمني نيا ناقي جبرت يويلي هكا I don't wanna talk about that today ما كان هي شكله واحد كلا أدون بالله رش أدون كواحد كلا ويان ما كان إني نيا ناقو ما هي يويلي يا جبرت يا لبي يدي دي وحاس إنه ما هو بكذا نوع هما سووا ما أنت وما it's a beautiful day وحايش أذي عبا سومالي أتي أحمد سومها سووا نحسن Okay, and iyo waran maalin kisaan oo kala tahay oo quruxda badan tahay xagee geysaa ma iga sheekey bal xagee ma ku soo ciyaartaa meesha geysa xagee geysaa ii sheeg maalin ma jirtaa u fariisatay ilmaha oo dhaadin maanta ma shaqeynayo maanta shaqo ma aadayo xalaalay waxaan qabanay malahan maanta ilmaha iga kaxaynaya ya meel alla li meesha doontay aan baa geynaa iga sheekey sheekada saar waayna maqleen ما هو مهم أرتا إذا المها إن مارك وقت لسيو وقت للقاطه مال قفل ب المي سكتوق معهم يدوس عليها إنه بنونجا كو بنونجا لاتكا أو كبد عكتر ديلو مد باسك بول كديلو يدوس عليها إنه جيم يارو وكلد وينه مركا وين أنت وقت أوسا ما يسمى دول بوقت جيسا سيسو مدول بمشو كوه بوينه هاي ماش أول ربو وان إجماع يا تضمع الموضة مدينة ما تبسي كترون تعك هذا اللي هاده تعك هذا اللي ما و وإن أقول وإن لدذاله وإن لدذاله ما ركتي المهنة وقت لسيو شغدي وقت لسيو حد يدي وقت لسيو ما ركتي حاجة وقت ما ركتي حاجة وقت ما شو ما دار شو ما دار قبل بدر ولا نيك وقت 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 ما سيو شو ما دار وما نقول بإلا ترى كسر على هذا وقت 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 سيو وياه قبل نين بوقت هذا وقت سيسي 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 ماي الله نفرجيو لا انا صار راسا هذا انا هذا كوكو ما ساري دغيس وا اوغى انا كسب حكت شي كداني وا وا ني جيسي انا دخل وحاس شتا وحي عادي او قبتي المها ما جلن هلكا سنجيا ساس سميا ساس لغا ربا كا حد واحد جنرال او دي بنانكا ايوه ابو سوماليا موش اي اي هاو ماني كيتي هاف لاك 10 مساحه برك يو اول شوبي فون ابو توا برك يشرب شي فيري تجيشو
abayaasha Soomaalidu mas'uuliyadooda way gutaan, dadaalkooda way gutaan, ilmahooda way wataan, dugsiga way geystaan, iskuulka way geystaan, noloshooda way geystaan. Hooyooyinka Soomaalidu waa dadaalaan, sidaas oo kaleeto raashinkay karisaa, gurigay xaaqdaa, sariirtay sii gogashaa, waxa weeye xaajigay maaragtay isu sii diyaarisaa. Community Soomaalida markaa fiiriso, runtii community-yada kale aad iyo aad ay uga duwan yihiin, ma fahmi? Soomaaliya? Aad iyo aad ay uga duwan yihiin, aad iyo aad ay maaragtay isu ixtiraamaan. Soomaaliya ka darnaad, aabbahay siduu ii soo kariyay, haddaan ilmeyga u kori karo nasiib aan yeelan lahaa. Aad iyo aad nasiib u yeelan lahaa runtii, sida aabbahay waqti ii siiyey ama wax ii baray ama ii soo barbaariyey ama diin ii baray ama dhaqan ii baray ama iskuul ii geeyey, haddaan waqtigaas ilmahayga u helo I'm lucky. Wallahi been kuma sheegaayo. Odayaashii hore Soomaaliyeed, odayaashii Soomaaliyeed, horta hal mid yaanan dayicin odayaashii hore iyo hooyooyinkii hore ma gaari karno, uma dhiganno. Weliba dhibaatadii iyo dhaqaale la'aantii iyo shaqo la'aantii iyo hadda waxaa laga yaabaa in ninkaaguna gaari leeyahay, adiguna aad gaari leedahay, maaragtay adigu aad shaqeyso, ninkuna shaqeeyo, dhaqaale idinsoo galo, guri qurxoon aad degan tihiin. Laakiin Soomaaliya marka loo laabto ma jirin. Waxaa laga yaabaayay aabbaha inuu shaqeeyo, hooyadu ay guriga joogto. Runtii ma sahlanayn, arrin sahlan maysan ahayn. Marka horta dadkaygii hore iyo waalidkii hore iyo walaalihii hore, maaragtay dadkaas waa dad aan ammaan iyo sharaf naga mudan, gaar ahaan aniga aabbahay Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha nuuriyo, ha u naxariisto. Runtii wuxuu aniga u itaray, haddaan wiilkayga taro nasiibaan yeelan lahaa runtii ma sahlana. Aabbaha sidaas kaletu ahaa, adeerkaa sidaas u ahaa, adeerkay sidaas u ahaa. Marka raggii hore, horaaba Soomaalidu u dhamayso waxaa la yidhi ragna waa raggii hore, hadalna waa hadalku yiri. Marka taas horta yaynan muran gelin. Raggayaga maanta jooga waa rag xarashay madaxa, marna macaan marna xaraar, maaragtay mar walbana gabadha ay qabaan ama ay guursadaan waxa ay kala kulmaan ayay mar walba yihiin ragga Soomaalidu. Marka rag sabar badan u ahaa, rag ilmahooda korsade ahaayeen, rag waxay ahaayeen maaragtay ilmahooda diin bara, rag waxay ahaayeen ilmahooda iskuul geeya, rag waxay ahaayeen fadhi ku darir ma jirin. Waxaa laga yaabi karay in maqaayadda casirka intuu aado shaah ka soo cabo uu soo laabto, maaragtay gurigiisa joogo, shaqadiisa aado, hooyo edban, aabe edban, maaragtay ilmo wada edban, guriga wada jooga, cunugu meeshuu aadaya iyo habeenka u baxaya la ogyahay, nidaam iyo waqti iyo sharaf waa soo marnay. Marka taas waxay ahayd waqti aad iyo aad u macaan. Inaan hadda dib u helaynana Ilaahay unbaa og, laakiin waa rajeynaynaa mar walba in wanaagii iyo tarbiyadii iyo sharaftiina la kusoo koriyo aan ilmaheena ku korino. Maanta waxaan haynaa aabba fadhi kudirirka taagan, aabba qayilaya, mid darooga isticmaala, hooyo weyn oo shiishad cabaysa. Marka runtii wax la isma bardhigi kara maahan, waa nolol duwan waayo. Waa runtii waa wax aad iyo aad maaragtay u kala gedisan. Dadkii hore waxay haysteen iyo maaragtay sida maaragtay xilgu ahaa, maasha allah. Waxaa la ogyahay Jira axmedow, adigu dee horta dadkii hore ahaa, dadkii hore waxaad u malaysay naga sabar baayeen, dadka maanta joogo ka sabar badnaayeen dadkii hore, say u eeg tahay way ka sabar badnaayeen, way ka cibaado badnaayeen, way ka sharaf badnaayeen. Maaragtay aad iyo aad waxaan ahaa 13 qofood ee hooyaday aabbahay dhaleen. Aabbahay bisaa shaqay jiray kulli iskuul ilaa iyo jaamacaday aadeen. Mushaar dowlo oo aabbahay u qaato ayaan kusoo kornay, nal kusoo koriyey. Marka maantana gabadhii oo shaqaynaysa, odagii oo shaqaynaya, wiilkiioo markuu ama gabadhii ay 16 gaarto shaqo bilaabaysa, ayaan maaragtay reerkii isaysan oo gabadhii iyo wiilkii isla dhasho guriga jooga, aysan isla noolayn, aysan maaragtay is-arki karin, hooyadii iyo wiilkii ninkii qabay aysan is-arki karin. Maalin walba waxa lagu dhex jira waa in naag isqaba, nolol haysta, lacag haysta, raashin haysta, barwaaqo haysta. Marka waxaan dhihi karaa barwaaqada qurbuhu waa nimco aan lagu shukrin waayo. Ha, marka waa nimco aan lagu shukrin.
وانا معاه لغو شكرين انه واكو وانا عددك ولا الويسو تاقيهين تاقي كلي وحاران قدر يساقوليها دمني وحاران تا نمانكا يقو شقيني دمر كودي قدري امارتين ششيني راتسدان اما عيت راتسدان اما فود سامعوني وحاران تا وحاران تا سوان اكسان حاران تا ويان كلي كلي قبضها من ششيني لكم اقراني وحي وشي على ذين وحي سكورتي بيكالكتين يعني مارتي كان بسكورتي هدو نكو قاتل ومارتي سكورتي هم بيكالكتين لكن سكورتي هان واتهي دقالة هان ويتهي ويادكتهي لو كنو دولار قولي اما كوني شمبقلو دولار وفكي اسكامو بحكرو حلقيابا هو يدي سوماليات سند نوا ولا مرنوا امول مرنوا حاملو مرنوا ايدا شي مركو حلقيابا سند كيوران اي بل اما لاو بل كشاقيشو odagi soomaaliyadna ama waa taxi ama waa traagle ama warehouse uu taagan yahay professional ka nagu yar marka dhaqaalihiina way tahay in xogaa dhinaca busyga ah oo noloshii aysan dhinacan qabiy dhinacan qaba ahayn way tahay ahmed way board control ka laga hadlaa dadku board control ka inay isticmaalaan oo soo gufeeyaan way laga hadlaa tirada maaha wuxuu waa ilmaha la dhalay tirada maahana waa tayada hadiyad قال يا ده problem بأوكيه يا community يا المها شقراها يميلها وريجة يا school بري وقت السنة دو مركان birth control وإلا برا وإلا برا إن السكان وإلا برا المها ماها طبعا هذا الشيء يا طبعا كمد وعلي هذا لا يا مد قيلنا يا مد أوت اسم كده عي مدي وسن شعير صور كن الناس لصوت شخصيين ورحمة الصوت وسن محي شيء جت أحمد هذه محي كرتها هاي المها تجد جيت في الوالع بيوسكرية المهم فرها بدن إيه أنا وقت لو هينين إيه فور سام فلسطين يو إيه دولة العك تلوقة قاعدة يو وقت لو ما هيو إيه لو ما هي دقالة وقت إيه مالتي وحاسودن صدق كواين لو برا إني كاملها كحرانه صدق وعد الله لو حد هذا صدق كلا هذا برش كنتروك إني سيصوح على أساس آخر وشرا صدق فيه لبابا وحي كل شيء صرنتي إن لبابا وحي إسلام ملكش بكتو إن marka een hadii gabadha caafimaad qabto ninkeena caafimaad qabo odagii ilmahiisa uu korsanaayo waa wax dhiba ma jiraan marka waxa ku xiran tahay een kan wal walan you know dadka anigu aan garanayo 17 ka ilmo dalay waa walan yihiin absolutely waa walan yihiin first of all gabadha waxa waqtay inay lixdan jir tahay she looks crazy afkiiba cadaalay calooshii baa dhulka maraysa lugahi gabigeeda dhanba waxa uu malaysaa haba boqol jir ah maxay yeelay sanadna way dhalaysaa sanadna waa walaac sanadna way hunqaacaysaa waa buqtaa haye gurigeeda lama gali karo qarboonka there are 7 kids with 7 diapers okay maxay ka dhacay Soomaaligu saas ma runtii falaalo you cannot do that may nadaafada oo ku fiican yihiin gabdhaha Soomaalidu shaqurxinta way ku fiican yihiin en aadi si fidro ahmed hada taala ma sheegay fiir hadalkay halay xinin madhi gabdhaha Soomaalida waa sidan iyo waa qashin madhi لكن وحاليا when you have 6-7 kids or they were حرنايا or middle برهبة إنا ذو قبيس عنتسيس الأفريس كده كده بأردد يا you cannot do هل قف وحمة سمين كرو هل قف وله environment تيجي أنا أكون ولا يصير سوماري كلامها you can't do that you go crazy وقبلنا ووالا سألني ووالا نكنا ووالا دك واحد أكل تجيان اسكوف ريان كريها أيو بربريان they need to use birth control ما حيالي قبل الوقت بيهليسا caafimaad keedii waqti bay siinaysaa nutrients keedii vitamins keedii waxa jirkeeda ku soo noqonaya naaski ilmaha laba sanay nuujinaysaa ilmihi maskaxdiisa baa u qabacaysa jacaylki hooyonimada dhabtiisa soo arkaya ninki sidoo iyo kale xaqiisi kale u helaya gurigi wuu udgoonanaya ee dhaybarkii qashinka uu yaraanaya haye ilmihi waqti baa la siinaya these people waa ina kala hada shield birth control they need birth control in law sheega dadkan waayo waxay isticmaalay diinta khald bay ka isticmaalay إلهي سبحانه وتعالى وحيري أنت أنكو سيوها اسكحر لكن ترى ما هنا تيادة ويان دادك المسلمين تقل ما هيدالة يوين نقضى إلما مسكح له إلما عفمض له إلما محاكو دا إلهي سبحانه وتعالى دي حقو ذا لغا صوبحي اسكول وادري وحل صوبري تربية ذا صوبري قولي قبو كيميد نحاريث صوبري وحاتو إلما حق أولي يوين لغا صوبحا لكن هادي سيدة باب كونكو every year لصو داديو guess what تاتيو اسفوريان قويسيسكي ودوبيان ilmihi cherish ka buuxaan waxa buuxaa ilmo maartay ana soo tusin jacayl waqti la soo siinin so that can when a kala hada shib birth control ka du markaan ina is soo xiro wada kala hada shib wala nima birth control ba tiran nima ka u diyaarsan oo adaa dhaqtara no one
birth control way tiraan nimanku isticmaalaan mathalan most of the nimanka badanaa birth control ka u diyaarsan mostly waa permanent oo ma arti xidid kala jaraya laakin taakasuko condom isticmaal kara use condom use other stuff do not bring 10 12 kids halkan shishinay qaadanaya food stamp qaadanaya waalan ya and then korikarinin you cannot meet the emotional need the physical need the well-being wax barashadooda the education code of beliefs you need a birth control that can't wait law sheega this is crazy gabar dariskayga adal gabar dadan qaranayo oo dariskayga ah I swear to God ninkii naftu labada waa waalan yihiin because salaamu alaykum xataa kuma dhahayaan markay ordayaan saddex bay gacanta jiidayaan afar bay gacanta jiidayaan afartaasi mid dhaybar baa ka lalaada mid waa qaawaya mid waa ordaya iyadii waa ka horeysa isagana waa ka horeeya salaamu alaykum dad alaykum salaam kugu soo celin maayaan gurigooda kadinka markaad istaagtid you think maashi in a chair tahay chairka gowda ka baxaysa iyo qacda ka baxaysa weligaa gurigooda gudahooda geli maysidaa walaalo they overdo it 12 10 10 is 8 kids oo maxaa ku dhaa every year ah gabadhina maskaxda laga jiro wiilkiina maskaxda laga jiro warheeda dadkan waa in loo sheega ilmaha inay kala korsadaan xaqooda inay ka soo baxaan inay nolosha ku raaxaystaan first of all noloshu maaha keliya ilmo noloshu ilmo keliya maaha axmed taama ugu raacsanta noloshu ilmo keliya maahan caafimaad iyo waxbarasho iyo nolol waa loo baahan yahay marka hadda ninkii naagti iswato oo ilmaha la dhalalana ma kala dhexgelayno wixii talana ugu yimaadana wixii la awoodi karaa la siinayaa gabara waxaan ku leedahay waxaan kugu duceeyay afar tumeysa oo cidinoo dirsan waa ka hadalnaa shanteena furood baa gelinaa soo maaha afar ilmood oo mataamaha gabar kugu duceynaysaa alxamdulilah aniga waa diyaar baan ahay ilaahay haduu isiiyo alxamdulilah waxa weeyaan ilmahayga waa kula koriyaa nin kalena wuxuu ku leeyahay kan nimanku isku xiraan magaciisa maasha ID dheer oo dhaansa ma garanaysa dumarku xidhaan taasaa isku soo xiraa waxaa yeelay I wanna be young walaalo I wanna be beautiful like this look at my face ma laga garanayo you look like 15 years waxaan rabaa inaan seexdo waxaan rabaa inaan waqti helo waxaan rabaa inaan nolosha ku raaxaysto waxaan rabaa inaan guri udgoon ka imaado waxaan rabaa guri ilmahayga hadda markay iskuul ka yimaadaan guriga udgoon bay yimaadaan ma fahanta odayga guri muhiimaada guriga udgoon bay yimaada waa naxariis walaa guriga laakiin maalo barkay qaaq kalsiisiyad no walaalo dadkii saas raba alxamdulillah ilaahay u barakeeyo ma fahantay maasha allah diinteena xaqay ka hadashay soo labadiin hooyada xaq bay leedahay maya laba sano in cunuga la nuujiyo waa okay maaragtay laba sano kadib hadda gabadhii waa maaroo soo maahan waxay diyaar u tahay maaragtay in ilmo kale ay qaado soomaaliya markii la joogay alxamdulillah hooyaday waxay haysatay intaasoo ilmaa haddana dhibkooda maanu arki kama baqaysid in la dilo iskuulkooda sanadkii haddaa doonta cag saari mayso qof kuu yeeraya iyo qof conference kugu yeeraya iyo qof gradekooda ku dhahaya kuu soo akhrinaya mid lama jiro ama ha aadeen ama ha joogan iyaga jirtaa no stress ma fahanti alxamdulilah dadkaas birth control maba yaqaanaan ba alxamdulilah ma fahanti laakiin haddaa stressku waa yar yahay waxaad gabadhu ma jeen markay hadda dhasho qof caawiya helaysaa qof umusha ka saaray helaysaa gabdhuhu ma shaqeeyaan guryaha iska joogaan badanaaba say u badan yihiin noloshu stresskeedu way ka yartay xagga waxaan haysanaa ka badnaatay alxamdulillah nimca aanan ku jirnaa laakiin haddana halkaasi nimca waa binusqaanteeda le halkaan iyagoo waxba haysin haddana stresskooda ku yar ma fahanta laakiin gurbaha jooga walaalo ma dhali karaan 18 toona ma dhali karaan waa dad waashay maskaxda iga jiro ilaahay u barakeeyo qofna kama xumin alxamdulilah qofkii ilmasiinay waxaa u ducaynaynaa sawa adiga amaal annaga waddan dimuqraadiyahan joognaa we are in america marka qof walba dooqiisaan ku raa aan leenahay allah kuu barakeeyo dooq ma jiro meeshaan dooq ma jiro dooq
ولادته وين ما شيء قعدت كان دينتي خلنا كفهمه وحياة مسيهم بس كنت أقول إنه حارن تحي ولادته وين ذا ولا يا رو ولادته أنا وش شيء بدي استد كان إنه وش شيء بس كنت أقول ما يدي ولادته كتب الله بس سنة ترى الله بس سنة إنه جهل موجي قبل ما ركع نوجش لنوجا الممرضة شو سمعن ما يواد شاء كوش واد شو حاكو شيء كين واد شاء وكل عادت قبل ما عادوا كل عادا يدو نوتشي لسه عادوا كل عادا مرك وين صحرة أي بهاش يعني برش كنت أقول صحرة مايا يلا عاد بيت سام كل لبا لبا سنة عنو جهل لوجيا لا هاي كده من عنو جوان وين مركب هو قبر وين إن مركب المكان وين ما كان ربي ما له تاس كواي لوش قال ده لبا سنة سو أليق فيري أمالي أمالي فيري إن لبا مليون وصومالي وين دنتين مليون جاد وين دنتي مليون وابركة هاي إن مركب قربها دس كده جاني واحد لا ما هو جديد تاع لا إله إلا الله محمد رسول الله سو مركب هذا أنت بدك كل ما نسي ورحال كوا كوا تكشوا من ملا برضو أدين قال إذا كرمه وحي بدك كل ما علي وحي جازد الشيء وحي حبته كل ما تي قبلها قربها الجوع على كرمه فانا وروي في عنا يكون هذا إذا يكون هذا صحيح صوص على هذا مسكح له حرم الله أخلاق له إذا له دتك أدين قال إذا كرمه هذا وهو سلام سبعين مليون وصوماليات وإحنا بدك كل انتي وإحنا حبته الله تكسي وإحنا جازد الشيء قبليه إن شابت بعد قربه جوع على جرب عيني دلال مركب نجدة هلا سحرق إيو يعني وحلا دلال إيو نجدة لكن الماء وقت في الماء وقت هلا سيء إيو ما ركتي قبل الماء القصو قالوا إن لور سنة هلا سيء إيو وليه كثر لكن قبل الماء القصو قرأ يصدح سنة سحر نديك على نجلا يا كاسيو وحلو بعند إنا نستي وحلو بعند الماء مسح علينا سوسر إنا سوسي إنا إلهي كبقى أودين تمس أبيوس كأكوس مين سندين كدايو بيرد كنترول كسوسحير نمان كان يجا كدولة نمان كان نمان كواعتر حلو كتن هلاقو يمي أرتا ترى وشان هذا الشيشان كوفر إلهي الحمد لله شان هذا الشيشان كوفر الحين كيس كسوش النقل قاعدي دبرام نمان كبرام كوايجا برام كوايجا أي أوجود يا أبوه واجد إنك لتشوفه وح كنت استنشرين ها مال إنتي هبل إنتي أبوي وح كنت استنشرين سموين إنتي أبوي كان سقط طبعا ده يود إنك عري وربنا صوره وبربنا كويدينك وأنا ما كان نج هوارك جوز هوارك نافورته هوارك نافورته هوار يعني شو اللي يحمدو ما هوار دقيس لا هناك كسي كواسي لا هناك وسي ما كوش شيء يا كوي قربها تشوفه يا غن ماله هينين oo aan ka soo bixin xaqoodi oo ka faala qaadin oo guri sameeynin oo waxba u sameeynin oo waxbarashadoodi ka fakarinin oo aan ka u sameeynin oo aan waxba u sameeynin walaalbay wadankii wardayaan rabaan ku kala soo dhalaan musuqmaasuq bay beera kula wareegay meeraha rabaan ay gabdh kale intii ku gustaan dhalaan waa ka harawn waa ama maahad xumeeyda Soomaali sheegay jirtee intu waxa dhig jiray faqtaada ku jiro en kala hayaa la barilaahay baa kugu dhalsheedaan idea bal fiirina daba socota wadi waa intu san dhabarka ku jir lahaa banaa ka marayo hadda warsado oo fuursa ma qaato nimanka Soomaalida ee dhageysanaya nag ilaahay idin ka dhigiye inta habaarka dhaaf habaarka dhaaf habaarka walo baahay uri ahmed dhageysa habaarka walo baahay waxa lagu baahan ku ilaahay intu ku siiyay xaqooda ka soo bax habaarka dhaaf inta ilaahay xaqooda ka soo bax dumar oo idin kara in soo xidha fuursta baahay soo xidha hay'ada birth control oo iska kala yareeyeen maha ilaahay subhanahu wa ta'ala community waalan ordayso problem too much ma hakeeray birth control aan is keenisa dadka way noo sheegay ahmed oo dhageyso odayga sheekh aanay ab oo abu dalh asoosi walaa ma dhibtido qolka kuma xirno qolka 114 qolka 114 kana i'm not a fan of it waa qolka dadka gabdhaha maskaxda laga haysto diinta si fiican loogu abuse kareeyso ma ogeyn qolkaas dad badan ku liibaanay dad badan runtii isu bedelay dad badan ayaa maaragtay diinta ku bartay kuwo badan ayaa dhaqanka Soomaalida ku bartay kuwo badan ayaa mas'aluhu diinahi u baahiyeen looga jawaaba kuwa consul loogu sameeyaa reerahooda lagu dhisa marka meelaha khayrka lagu wado inaan taageerno isu day tahay waxa maalid iyo habeen nin loo dhageysanayo waxa happened to dumarka codkoodi waad amsiisteen dumarka waxa dhaadan codkiina ah ee caawra ah dumarka waad amsiisteen lama amsiin dumarku ayaga qolka maamulo way ka hadlaan ayaga duruus isasiya ayaga iyo way ismaamulaan ayaga maamula gabdhaha iyo wiilasha jooga qolka gabdhaha badan gabdhaha shaqo badan qabta 4 saac raangareeya
waxa laga yaabaa inaan barnaamijyo yar oo kooban qabanno, laakiin dumarku wuxuu ku tiirsan yahay, qolka dhan wuxuu ku tiirsan yahay dumar uu ku tiirsan yahay. Runtu markaan kuu sheego, marka waxaan waa dhahdeen waxaanna ma siisin soo ma ogin. Hadda adiga barnaamijaan ku siinayna barnaamij dumarka ma keenaysaa? Anaga nolosha dhanba dumar bay ku dhisant, guryaha anagani ku dhisanyi, meel walba anagani ku dhisantay. Laakiin haddana idinkaa u qaata, idinkaa qaata, maxaa ku dhahay shaqadan qabanayno dhan, idinkaa qaata, idiidan ma lahan. Qolkan aad hadda ku jirtid, aad management ku jirtid, gabdhaha waa in codkooda la maqlaa, waa la maqlaa, way maamulaan, duruustay soo daayaan, culimaday soo xiraan, ma fahamtay? Woman for la'aantiis America dhan ba Soomaalida joogta runtii, sida maanta ay tahay ma aysan ahaan lahayn, masaajidaa laga dhisay, sadaqa laga bixiyaa, marka meeshaas hataa taaban, meeshaas waa meel khayr, ma fahamtay? Dhegeyso Axmed, waa taabanaya. Waxaan any disagreement aan haysto waan ka taabanaya, laakiin dhegeyso walaalo, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay gabdhaha codkooda inaan soo saartiin. Maamulkii ku jiraan weliba darajooyin sarsare hayaan, ma fahamtay? Yurub iyo Mareykankii Kanada joogaan, ayagaa qolka maamula, ayagaa haya xoriyada ku haystaan. Sako Axmedow, markaad ka hadlaysiin arrimaha qoyska, waan war badan baan soo galay oo aan daawada arrimaha qoyska. Markaad ka hadlaysiin, ha u hadlina sidii 5,000 years ago lasoo dhaafay, ninka gabadha ha dhegaysato, ninka gabadha ha ka dhamayso, waryaara u hadla sidii dad maskax leh oo maanta jooga. Ninka la dhegaysanaya waa ninka sharafta leh, miskiinka ee baariga dhegayso, yaa nin walba lama dhegaysanayo. Gabdhaha nin walba ninka dhegayso, ninka ka dambe, ninka baar u noqo, waryaala sheekada joojiya, guryo badan baa ku dumiseen. Waxaa ugu dumiseen baa kuu sheegaya Axmed, ninka la dhegaystaa ee laga dambeeya baariga waa kee? Waa ninka isagu mutaystay. Nin walba yaa ma aha in la dhegaysto ama laga dambeeyo. Gabdhaha maskaxda ayaad ka haysatiin, gabar walba waxaa leedihiin dhegaysa ninka ka dambeeya. Waryaala nimanka la dhegaysanaya ha la sheegan calaamadaha ay leeyihiin iyo waxyaabaha lagu garan karo. Gabdhaha masajka khal lama sheego Axmed, lama sheego. Barnaamijka ku siinaynaa imow, waqti soo hel, maalinta ofta tahay la midnow, then barnaamijka ku siinaynaa every week, soo daa weekly ama 2 days, soo daa asbuucii. Waxaa hayso soo daa waa kaa qabanaynaaye. War wax badan baan hayaa kowdi, wax badan baa saayga guuxayaa. Waa lagaa qabanaynaa. Laakiin waqti baan u haynin, ila insha Allah hadaa waqti baan u arkaynaa. Laakiin mar walba adigu kolay waxaa tahayni maskax furan baa tahay, maskax badan fariida, ma fahantay? Nimanka aan jeclay baan ku jirtaa, waad fahantay? Marka walaal isku day, adigu markaa qolka gashid, yaa isku day inaad dhexdhexaadiya noqotid, yaa oo sida dadka maanta jooga aad u hadashid, yaa maya always waa sabaynaa, mar walba waa sabaynaa. Gabdhahana runtii door muhiim ay qolka ku leeyihiin, dadaal fara badan ay ka geystaan, iyaga annaga waxna baroon dhegaysanaa, iyagaa maaragtay qolka kala wada. Ragga qolka ku jira iyo gabdhaha badan barnaamijyay leeyihiin, waxa weeye maamulkay ku jiraan, darajada sare ay ka hayaan, kuwa xaafid qur-aan ah ku jira oo qolka qur-aanka ku dhameeyey, kuwa kitaabada ku bartaa ku jira, kuwa maaragtay wax walba ah ayaa jooga, dhakhaatiiraa nala joogta. Marka masha allah waa dadaalaynaa, wixii naga dhimanna waa ku daraynaa insha allah. Dhegeyso, hadda difaacan baad ku jirtaa, waxaan kuu sheegay oo dhan, hadda difaacan baad ka gashay. Dhegeyso, hadda waxaan kuu sheegay oo dhan waxba kamaad soo qaadan, difaacan baad ku jirtaa. Wixii khaldan waa saxaynaa, wixii wanaagsanna waa sii wadaynaa. Hadda wixii khaldan see baad u saxaysaa haddii marka hore aadan acknowledge sameynin oo aadan wixii aadan ogaanin waxa ay yihiin? See baad markaa wixii improvement ugu samayn kartaa haddii aadan wixii marka hore intaad dhegaysatid fadhiisatid aadan fiirin wixii? See baad acknowledge ugu samayn kartaa hadda improvement? Maya, waa fadhiisanaa, waa ka warqabnaa, asbuucii waa la shiraa, maamulku wuu shiraa, maxaan naga khaldan, maxaan dhaliil leenahay, maxaan ku saxannahay, waxaan sii xoojinaa. Next time aad leedihiin managementiga ama waraba isku timaadeen Axmed, aniga fariinta iga gaarsiin. Fariinta aad iga gaarsiisaa nimanka meesha jooga, wiilasha yarare dhalinyarada ah ee meesha jooga, inay gabdhaha waqtigooda siiyaan, gabdhaha codkooda inuusan xaaraanahay, inay soo daayaan gabdhaha codkooda. Talabaad inay isku dayaan dhexdhexaadiye inay noqdaan. Message-kan ay gabdhaha u shubaan habeen iyo maalin marba intay wadaad soo xiraan meel, ka soo xiraan Nairobi iyo meelaha afarta been joho, ay un gabdhaha un maskaxda un saa ugu xidhayo u leeyahay sidaas samee, wiilashana wuxuu sheega isku daya dhexdhexaadiye inaad noqotiin,
way madama dad badan ku kaleeyeen waa runtii amal aad ayaa loogu qeyray qolkaas qoysas badan lagu heshiisiyay kuwa badan ayaa maaragtay isu afkartay ragga dhaliishooda waa la siiyaa dumarkana dhaliishooda waa la siiyaa barnaamij gaar oo waxa jira arrimaha looga hadlo oo shiiq ay dadka soomaaliyeed oo dhan ku qadariyaan sheekh abudalxa ayaa wada inta qolka lagu xaliyo waxaa ka badan inta la waco la xaliyo oo wax loo sheego oo maaragtay arrimahooda halkaa lagala socdo marka runtii qolkaasi dadaal aad u fara badan ayaa ka socda gabdhaha ku badan markaad maamulkiisa aragto gabdhaha barnaamijyada wada raggu waaba mid iyo labo ama saddexaan dhigi karaa laakiin 24 saac qolkaa shidan dumaraa maamula dumaraana wada dumarkana kama maaranno way nala dhasheen way noo dhaxaan wayna dhaleen waa dhalnay marka masha allah dumarkoo soo dhoweynaynaa fikrad ka soo aad haysana meeshaan geenaynaa wixii aad bedelaysana welcome soo dhowow programa ku siinaya ha ku yiri waqti soo hel axmedow ilaahay khayr ku siiyo very smart man walaal ilaahay horta khayr ku siiyo ilmaha ku barakeeyo dhammaantaakiin tiir dhegays islaantaada maxaa usoo dhigi weyda facebook oo meelaha usoo dhidhigi wey maad qalisaa islaantaada islaantaydu wadaad waayo ma ogola meelahaas inay timaado waxay leedahay maya badan baa qariya reerahooda olmahooda iyo xaasidkooda qariya ma fahanta marka kuwaasaan rabaa maya islaantaydu lama qariyo laakiin iyadaan diyaar u ahayn facebook iyo inay soo gasho maaragtay masha allah was nice talking to you walaalo maya aad iyo aad umahadsan tahay aad iyo aad umahadsan tahay بسم الله الرحمن الرحيم ولا ليان احمد الله يبارك يا احمد اويل وناسن واويل وناسن ومسكح بدن الى احمد هنو بركه الى احمد وكله هنو بديو ان شاء الله ويلش ساسا وان جعلها يعني ويلش اوبن مايندينج كا maaragtay garanaya xaqooda iyo gabadha xaqeeda wiilashaas aad baan ujecla runtii maasha allah ilaahay noo barakeeyo walaalayaal maanta the beautiful day for me facebook maxaa usoo galay laakiin I wanted to kill time maan khabaarkay isu ya abbabay maasha allah maasha allah ama gorgeous walaa jila ilaa ranee awna walba bisanka ii qabsan bal maasha allah ii dhaha bal maasha allah bal ii dhaha walaalayaal bal dadku way iska kaa daawanayaan maasha allah nakuma dhayan walaal maasha allah ii dhaha ilaahay ku barshee waan is cajiibiyey walaa aadi baan isku cajiibiyey ilaahay ku barshee aad baan isku cajiibiyey axadoon tii dhahaa laakiin aad baan isku cajiibiyey runtii alxamdulilah الحمد لله رب العالمين لا اله الا الله محمد رسول الله لباتن با يري هنا سو غلو او ان الربين ماشي لا سو غلا لباتن كي با وا ويلل او هدا ويل دمايسي ما غبر اي سو قشو ولا لير واي ديسكي نا بل واي دي شيغي فيسبوك او ويلل كليه اله يا ويلش بركه كما نها ينا يغما هدان متايو واخ كلا كما هدلو واخ كلا كما هدلو ويل ما كهدا واخ كلا كما هدلو Well, even I have a love and hate relationship with them. I swear to God. Wax kala kama hadlo. So maad rasiin markaa soo farsameen inuu ma ka hadlay ma wiil. Wax kala kama hadlo. Mana daayo. Yana ima daaya. Maran. Naayo barake. Naa asisi. Naa bal gabar ay soo galbal. Wax gabar ma ku jiraan maay. Wallahi ka. Bas ee. Naa wiil iska soo galiyo markaa. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Proof. Do you want to approve for your message? Ilaah wiil soo barakeeyo asiste. Wiilash Soomaaliyeed walaal waan jecel ilaah baan ku barsiye. Haddii aad aragto qofka hadlo qof ku jecel. Jecel fuuda daas baan ugu hadlaa ilaah yarsoo. Ibrahim love. Shukri. Ibrahim. Muka baxay. Waa arabi wiilka ka bajiyo dhibli aan ka bajiyo wixii ku jecel baa ka hadlaba qasheen weligaa haddaad aragto qof ku nacab
weliga kama hadlayo oo agtaadana soo istaagmay bal u fiirso qofku ku jecel oo qofka ka hadla mar walba iyo ku agtaagan soo moogelin qofku ku jecel oo qofku mar walba ka hadla. Hello. ما شاء الله ما انت الشقه ذيله مثال انت الشقين وحان سو اركي وحادي اديق نحي قلتي اد يا اديق نحي ان شقه ذيله نيرس فانا هي عارف ما كانت شقيه marka mar walba waxaan arkaa qof dhimanaya waxaan arkaa dee qof xabad ku soo dhacday qof lagu go'een laakiin maanta waxa aan soo arkay waa waxaan weligeyba arkin baan qof dhan oo maanta waxaan soo arkay ku dhacay skin cancer kala dhaho skin cancer baa ku dhacay marka jirkiibu qofkii cunay ilaa uu jirkii insaanka u gudbay wadnaha iyo caloosha oo u gudbay arkiisa wadnihii iyo calooshii iyo xidmihii wixii oo dhamaad arkiisa ilaahay amarka qofkii weli waa nool yahay oo kula hadlaya oo kula sheekaysanaya xanuun ma ku hayaa may caadi baana daawadii xanuunka dhisiyey baa maalinta xanuunka qaaday qofkii xidmihiisii insaadka shirkana wada kaysaa marka runtii wallaahi bilaahi waxyaabahaas o kale markaan arko It makes me a very humble person, you know. Waxaan u ogaadaa marka caafimaadka aan haysano iyo nimcada aan ku jirno yaa barwaaqada ilaahay na siiyey oo meelaha ka naanaanaanaa leenahay yaa wallahi billahi caafimaadka ilaahay na siiyey haddii ilaahay caafimaadku siiyey oo aad socotid oo aad cuntid oo aad seexatid oo aad biyacabtid oo aad musqusha gashid yaa ogow ilaahay inuu ku jecel yahay you're a very lucky person ilaahay subxana watacaala caafimaadka ugu mahday كنت شر مالنتي إلهي سبحانه وتعالى الحمد لله ده والله بالله مكارا نوحا أركو كورو حاني ما داني هو والله بالله نيقى أمبا yeah nothing bothers me my day nothing bothers me no complaints no nothing bothers me because I've seen it all I've seen يعني what life is really life is beautiful عافماتك is beautiful الحمد لله رب العالمين هدي إلهي عافما نسيه الحمد لله رب العالمين بس نثق اس اباهم في الدين كان وحق لا اباهم في مشتو عافيمات كريا اباهم والله بالله صوتك وعافيمات وردود وعافيمات بيها كريا العبس وعافيمات do you know تذكى قال انيس العبي كريم بيها العبنا وهدي عبان لغوصو يا عيو اي دونجو استاغيسو الا بيها لغودر وحدي كان oo lagu cusleeyo oo qofka uu ku cabi mooyo uusan biyaha qofka cabi karin dunyada ma ogtahay qofka saxarada aad kaadinaysid dadka qaar inaan ka imaan karin oo ilaa tuyub la geliyo ilaa to the bladder yaa kaadihaynta ilaa la geliyo tuyub dheer from there to there ayse kaada kusoo baxayn warba saxarada sidoo kale ilaa subasitro lagu guro oo dabada wax lagaga guro mooyaane oo biyo lagaga shubo dabada mooyaane oo saxarada kusoo baxay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin waqti bay haysaa qoftan haa waqti baan hayaa alxamdulilah waqti fara badan baan hayaa walaalkiis maasha allah ilaahay ka boqo caafimaadkaaga ilaahay ugu caafimaadba ugu mahadnaq marka walaalayaal aan iska dayno na'nada iyo dulmiga walaalayaal oo mahadcelin walaalayaal isjeclaano dadka nacayb baa kusoo haray iyo xumaan ay sheegayaan isjeclaano wanaag iyo caafimaadkaad la jeceshay naftaada qofka walaalkaada jeclo iska cafi dadka dad badan baa jiro maanta wax yar haddii lagu sibayo xirif yaray ku samaysaa qof wax ku sameeyo uusan ilaa iyo abadkii uusan ka harayn maanta dhan uu orod iyo eratigiisa ku dhammaynayo qofkaa it's okay just forgive qofkaa iska free yourself naftaada free ka dhig free yourself
qofka inta u xanaaq lahayd energy-gaaga and all your good thoughts oo qofka iska siimahay, free yourself, iska cafi, taas buu ilaahay qabaa, iska cafi, move on, life is too short, wallahi life is too short, life is too short. Yeah, digdigtan iyo waxaan, life is too short. Dad arki lahayn dhakhtarada iyo cusbitaalada iyo dadka sida iyo dhibaatada ka socota iyo dadka sida ay u nool yihiin, haddaad arki lahayn, yeah, wallahi maad firifirid layseen, qofna maad caydeen, qofna maad dhigteen, waad fadhiisan lahayd, qoyar baad fadhiisan lahayd, waad qudro qaadan lahayd. Xilligii ilmaha kasoo qaaday dugsigaa la gaaree iskuulke, dhammaantiin khayr baa idiin rajaynaynaa, idiin rajaynayaa insha allah cafiya masaamax, wixii hadalgafa iga dhaca insha allah ilaahay waxaan weydiisay inuu iga cafiyo, wixii kaftanana insha allah kafta ku qubayso ajar baa ku jirsan, waga dadka kuqusisid waa ajar bay ku taasa, insha allah ilaahay intaas ajar ha iga dhigo. Qofkii maanta ay ku qusliyey, if I give you a little bit of love, if you really want, if you're happy to see me, alhamdulillah, achar isa alayyan, ilahi achar ka hai qorob. Wa achar. Qof a kukus li say, mashallah, achar wayan. Ilahi ku achar ka hai qudaro. Fantin. Inshallah. Amal, miyad, qirote. Wallahi wan qirote, wallahi wan qirote. Qof dam, ul aloshi si dawana si, omaha kuri. Wouldn't you see every, I mean, you literally can see everything, all the intestines, yeah? Oh, I don't know how to say, I'm fine, I'm not in pain. Yeah, ilahi, I'm not sure if I'm going to be happy. Yeah. Wallahi, I'm not going to be happy. I was like, I'm going to have good, I'm going to go home, and I'm going to have a good time, inshallah. There's nothing for me to complain, alhamdulillah. Ilahi, I'm not going to see, ilahi, I'm not going to see, alhamdulillah. There is nothing for me to complain, nothing, absolutely nothing. Of course I did. Of course I did. Shaqadayda wallahi makes me a better person. I really believe shaqadayda makes me a really person, a good person, because madama waxa aan soo arko iyo xanuunkaas iyo dhibkaas iyo yani dhibaatada inta leeg markaan soo arko, there's nothing for me to complain, alhamdulillah. Afimat, everything when they sank up the, I mean, literally. That kakar, oxygen ka yar, if it is a gilly, had this sit along up here. I'm a khalad yar of marate tank, or kulli himesh, or oxygen ka yar, that's it. What do I am? Marco, of course, I'm grateful. Assalamu alaikum. Marco, of course. Inshallah, it makes me a really humble person. There's literally nothing to complain. Like my husband, he's the one who complains. I don't complain, nothing. I said, baby, what do you want to talk about it today? This. I don't complain, nothing. You know, I've seen it all. Life is too short. I'm like, okay, it's not worth it. Not worth it. I don't complain about nothing. I'm happy with my friends, with everybody I meet. Alhamdulillah. Because I know I'm a very lucky person. Because I'm healthy. Simply, I'm healthy. I'm a lucky person, alhamdulillah. There's no drama in my life. There's nothing to complain. I'm simply grateful. Wallahi, I'm grateful. From everything that I've seen, I'm grateful. I have a happy childhood. I have a happy mom and happy dad. And a beautiful husband, beautiful kids. Beautiful car, beautiful house. I mean, literally. I mean, what else can I be complaining? Nothing. I'm healthy. What else am I complaining? Nothing. I make sure my house is a happy place for everybody who comes here. Including me, including my kids, my sister, my husband, everybody. Alhamdulillah, I make everybody comfortable. I don't complain, nothing. Whatever they wanted, there you go, you have it. You know. Marka maanta farxiyo qofkaas soo arkay, yeah, it makes me sad. My job, I've seen everything, but today what I saw is unbelievable. Unbelievable.
marka ciyaalkii baa la gaaray oo ka soo qaadaya dugsiga wish me luck insha Allah give me happy thoughts happy energy I love you all the man said oh bah hey I miss you Lashis how are you oh bah hi boys come now bah I'll see you insha Allah this week I wanted to talk to you bah oo soo wici insha Allah akhti you and I need to get away insha Allah لما أنت خير بعد نهر جيني ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى أنت عاف ما تقضى عاف ما تقضها وغوضة إلهي أنت حنوسنا يستا قبل ده إلمها حنوسنا يها يستا قوة هايستا إلمها دابيريكا كي 3 times blood sugar كسمينية إنسلين كسمينية قوة آن هايستا قوة قرانا يا آن قرر ونو قرر personal fans كيغا هايستا إلمها حنوسنا يا إسيدا أويال إرهبا وحل بينا قبدلو إرهبا كتاكشن كإن عرفت لغا صوتشوك لا إلهي الحمد رسول ولا ليال We have to be grateful. Hadi ilahi ilma afla qabukusiyye. You have to be grateful. Gabda wa haachira ku aya gabda hakale ilma hamusanayya dash ilahi kabaka. Ilma ilahi babihiyya. Ilma hamusanayya ilahi babihiyya. Hais ku aya na wala layal. Ha ku aya gabur wala shaya ilma hamusanayya dash ilahi makudashye. Don't do that. Oh my god, I'm getting teary eyes, inshallah. The man is a very intelligent man. The man is a very intelligent man.